ururka horumarinta dhalinyarada beesha Abakar Mursade ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku doorteen gudoon cusub kadib munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen 106 ergo wakiilo ka socday jufo hoosaadka beesha iyo marti sharaf kale ayaa waxa ku tartamay ilaa 3 musharax oo kala ah Yahya Abdullahi Nuur Fadir Maxamed Xuriye Abu Bakar Daahir Maxamed gudoomiyaha gudiga doorashada Umar Hussein Kaariye ayaa ugu horeen daafuray munaasabada doorashada sida hore loo sheegaba walaalkay Hussein Talabada hore u sheegay doorashada muddo dheer ay soo socotay alxamdulillaah ilaaha ku mahadsan marxaladda la soo gaarsiiyay annagoo caafimaad qabna inta kadib insha Allah hadii ila hadal ku sii dheera ma doono waxaan noo bilaabi doonta doorashada hadii aad leedahay insha Allah markala iyo markale waan soo dhaweynayaa soo dhawaada qaraabo dad aad iyo aad u sharaf badan oo aad u qiimo badan ayaa tihiin doorashadeen insha Allah way noo bilaabi doontaa 3 musharax aan noo taagan saa u jeedaan insha Allah 3 musharax ayaan kala codeyn doonaa musharaxiinta u soo istaagtay xilka gudoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada beesha Abakar ayaa dhankooda hadalka qaatay iyaga oo mid waliba uu soo bandhigay ajendihiisa hadii uu ku guuleysto xilka waxaan gartay inaan soo xil qaamay inaan dhalinyarada hoggaamiyo muddo 2 sano ah muddadaasna aan wax badan ka shaqeyn doono ujeedooyinka hortubinta ilaah waxaa ka mid ah koow midaynta awoodaha iyo jeheynta dhalinyarada labo ka shaqeynta arrimaha mudnaanta u leh dhalinyarada sida shaqsiinta dalacsiinta iyo waxbarashada ka warqabka arrimaha bulshada aniga oo la kaashanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Abakar beesha Abakar weyni anigoo la kaashanaya si loo gaaro horumar iyo wax la yiraahdo isbeddel dhab ah si loo gaaro saddex kor u qaadida magaca dhalinyarada Abakar aniga nin maxamed cudweynaan ahay bannaankaas ka tagnaa weligay guddi shuura xitaa kama aanan mid noqon laakiin waxyaabaha ugu dhaliya waxaa ka mid ahaa waxaa lahay ragga libintiisa inuu qirto muhiim ah anigoo jooga xaafadan deganahay boolixowey ah ayaa la ii keenay laba gabdhood oo Abakar oo aan jufay ay ka yihiin xitaa aanan garanayn markaas waxaan lahayn Abakar keenay gudoon dhalinyaro waxaa laygu dhahay gudoomiyihii dhalinyarada Abakar ayaan la anahay xildhibaankii halkoo ku jira xaqiiqda marka laga hadlayo waxyaabaha halkan iga keenay inaan maanta halkan u soo istaago oo aan qaato shahaadada musharaxnimada number 1 taas ayaa ka qodobka koowaad shaqo la'aanta haysata dhalinyarada beesha dhexdeeda waxbaan ka qaban doonaa aniga oo la kaashan doona cid kasta oo quseeso qodobka labaad waxaan isku xiri doonaa ganacsatada beesha iyo dhalinyarada si ay dhalinyaradii wax baratay ay fursad ugu helaan ganacsatada ay shaqo u helaan waxaad ugu la xisaabtami doontaan haddaad xilkan ii dhiibataan in sanad walba min xooyinka waxbarasho ee sistemka dowladnimo lagu helo 4 ilaa 5 qofood inaa ka keeno anigoo mar walba la kaashan doona cid ay quseeso waxaa kaloo idin balqaadayaa haddii aad doorataan fursad waliba oo soo baxda ay helaan ama lagu sii helo magaca dhalinyarada beesha Abakar inaan dhex keeni doono dhalinyarada beesha Abakar ee iyaguna go'aanka gaari doonaan doorashada oo isla gaaray wareega labaad ayaa waxaa isku soo haray Fadir Maxamed Xuriye oo helay 56 cod iyo Abu Bakar Daahir Maxamed oo helay 51 cod Yahya Abdullahi Nuur oo ku haray wareega koowaad ayaa helay 44 cod intaas kadib waxaa lagu dagalay wareega labaad ee doorashada Abu Bakar Daahir Maxamed ayaa ku guuleystay tartanka xilka gudoomiyaha dhalinyarada beesha sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gudiga doorashada Umar Hussein Kaariye 106 qof hadda waxaa kaari wareega labaad waxaa codeeyay 148 qof waxaana maqan oo aan codeyn 12 cod waxa laaba ma jiraan Fadir Maxamed Xuriye wuxuu helay codad gaaraya 64 cod halka Abu Bakar Daahir Maxamed uu helay 84 cod halkaas ayuu nooga yeeshay insha Allah aadan wasantiin gudoomiyaha cusub ee ururka horumarinta dhalinyarada beesha Abu Bakar Daahir Maxamed
ayaa u mahadceliyay dhammaan ergooyinka doortay isagoo tilmaamay in wax qabad dhab ah uu muujin doono dhalinyarada beeshiisa. Farxad weyn ii tahay inaad maanta qalbigiina ay tusteen dhammaan dhammaan intii codaysay intaan codaynba waa wada guuleysanay. Waan u mahadcelinaa si gaara guddiga hawshan kasoo shaqeeyey, guddoomiyaasha dhalinyarada Abakar ee afarta ah, iyo dhammaan marti sharafka iyo codbixiyaasha halkan isugu imaaday. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin, mas-uuliyad aad iyo aad u weyna isaarteen. Waan rajaynayaa saad ii saarteen inay ila shaqi doontaan. Waan aad iyo aad u bogaadinayaa doorashada galabta meesha nooga dhacday oo aad iyo aad u quruxda badan. Sidoo kaleetana waxaan u sheegayaa walaalaha saddexda ay galabta meeshan ku tartamay, dhammaantiin waa wada guuleysateen. Annaga idinkaba waxaa markhaati ka ahayn inay dhacday doorasho ka caalamisadneed tii dowladda Soomaaliya sanadkan ka dhacday. Kursi lama xirin, maasha allah. Dhalinyarada Abakar, dimuqraadiyad waa in laga bartaa, dowladda Soomaaliya inay ka barataa. Guddoomiye, waxaa kuu taal Abakar, xaaladiisu caadi maahan. Abakar, waxaa laga rabaa inaad maalkooda iyo maskaxdooda iyo siyaasadooda iyo hoggaankooda aad midayso. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.